السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لهاتنا مالك سادنا كجوكتان وأنا وديبان هذا عليا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أو نكسن داوديال ميل كستو ad adduunka ka joogtaan kusoo dhawaada barta YouTube kan ku leeyahay Burhan Channel. inta uu socdo barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan liicaato oo afka furtay kana hadlay culeys ka haysta dhanka YouTube-ka xog badan oo arintaas ku saabsan ayaan caawa idinkaga hayaa. sidoo kale inta uu socdo barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan Najma Nashaad iyo ninkeedii hore oo isku laabtay. arintaas ayaa baraha bulshada waxa ay ka dhalisay buuq fara badan. Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. daawada haddii ay ku tahay markii kuugu horeysay oo muuqaalkeena uu ku soo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. mahadsanid. ugu horeyntiina aan ku bilaabay sida aan xalay hore idinkugu wadaagayba waxaa jirtay arrimo la xiriira xaaladda liicaato ayaa la soo sheegayaa in maalmahan culeys badan uu ka saarnaa in uu muuqaal soo dhigo bartiisa YouTube-ka ah ee ay ku xiran yihiin kumanaanka kun ee adigan haddana daawanaya ka mid tahay. liicaato ayaa horey sida aan idinkugu sheegaba waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah kaasi oo jecel dadka inuu garab qabto. dalkan Malaysia aan ku noolahay hore waxa u jirtay 3 YouTuber oo aniga aan ka mid ahaa, laakiinse markii dambe uu asaga lugtiisa uu soo dhigay waxa soo baxday ilaa 82 YouTuber ah. liicaato ayaa waxa uu intaas oo dhan dhalinyarada ah uu sameeyay nin kasta in uu riyadiisa iyo mustaqbalkiisa u rumeeyo. YouTuberada qaar ayaa hadda waxa ay wali u mahad celiyaan liicaato, waxaana ka mid ah Axmed Maraq oo barnaamijkan ah ninka keenay in walaalkeen culeys badan uu ka haysto. liicaato oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyay in xoogaa culeys ay iska jiraan walow uu diiday in uu faahfaahin rasmi ah dhiibo, laakiinse hadda liicaato ayaa la filayaa maalmaha soo socdo in uu si toos u soo fariisan doono bartiisa YouTube-ka. haddaba qodobada inay cadeynaya in liicaato culeys laga saaray dhanka YouTube-ka waxaa kow ka ah kana mid ah Allah u naxariistay majaajiliistii weynaa ee Ajakis marka uu dhintay. liicaato muusan soo duubin muuqaal 3 daqiiqo ah kaasi uu awooday in uu si fiican ugu tacsiyeeyo. liicaato ayaa kaliya waxa uu soo dhigay kilib hadda ka hor ay wada galeen Ajakis Allah u naxariistay. taas waxa ay sabab weyn u tahay in culeys badan uu ka haysto liicaato waa uu awooday in walaalkeen Ajakis marxuumkaas uu si toos ah inuu u soo fariisto oo si weyn ugu tacsiyeeyo sida ay sameeyeen dhammaan dadka YouTuberada ah ee arintan sida wada jirka ah kaga hadlay. qodobkaas ayaa waxa uu ka mid yahay qodobka ugu weyn ee liicaato in meeshaas xoogaa caajis uu ka saaran yahay. cadeen uu ah liicaato ayaa waxa uu joogay 2 sano dalkan Malaysia ee aan ku noolahay. maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday in liicaato uu xoogaa iska dareemo in xoogaa culeys ah ay jiraan, waliba xitaa markuu habeenkii seexdo inuu xoogaa riyooyin qaar ah ama il iyo wax uu iska dareemi jiray. markaas kadib waa la quraan saaray xoogaana wuu fiicnaaday. arintan ayaa hadda liicaato ku soo laabatay. inta badan arintan ayaa waxa loo sababeynayaa in ay tahay il, maadaama ay ishu tahay shay aad u xun. liicaato ayaa ciladan waxa ay ku soo bilaabatay markii uu fanka ka soo muuqday kaasi oo si dardar ah ama xawli ah ku soo galay. mararka qaar waxa tusaale idinkugu filan qof waayeel ah marka hortiisa aad ku oradid xoogaa meeshaas il ayaa ka qaadaysa. sababta taas inay leeyahay waxa ka mid ah fanka waxa ku jirta fanaaniin fara badan weligoodna xitaa liicaato horumarka uu ka sameeyay bisha uu ku jiray meesan ka gaarin. meeshaas qofka waxa ka arkaysa markuu qofka bini'aadanka ah uu xoogaa ku fiiriyo in xoogaa ka mid ah ishiisa ay ku raaci karto. qoraalka ayaa waxa ku bilowday sida tan: marka hore waan idin salaamay qaraabo iyo waliba faniskayga ama familkayga. sida aad hore u aragteen waxaan ahaa shakhsi aad u jecel inuu idinka qosliyo mar walbana caawin jiray dadka masaakiinta ah ee ku xiran dhammaan qaybaha kala duwan ee barahayga bulshada. laakiin bilooyinkii ugu dambeeyay waxa caajis la iga saaray in aan wax soo dhigo barteeda YouTube-ka. insha Allah waxaan dareemayaa culeys inay iga haysato in aan wax idin soo gudbiyo. xalay waan arkay ducadiina, haddana waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo duceysaan si uu Ilaahay iga dulqaado caajiska isaaran. mahadsanidin team liicaato. kaasi wuxuu ahaa qoraal kooban oo la soo dhigay bar Facebook page
laakiin tixraac badan oo aan sameynay ayaan waxaan ku xaqiijiyay in akoonkan uusan ahayn liicaato kaliya ay haystaan dad faniskiisa ah. inta badan qoraalka oo aan fiiriyay wax xumaana igala muuqato kaliya qof laguma caynin, qof waxba loogama sheegin, kaliya waxa lagu sheegay in sida aan anagu hadda baahinayno in walaal qof iska dhigaayo inuu asaga yahay in uu culeys haysto liicaato. qoraalkan page-ka la soo dhigay ma ahan page uu leeyahay walaalkeen liicaato page-ka Facebook uu ku leeyahay ee rasmiga ah waa kana hortiina idinkaga muuqda. 4 Oktoobar 6:02 duhurnimo ayaa ugu dambeysay qoraal la soo dhigo bartiisa rasmiga ah ee uu ku leeyahay Facebook-ga. qoraalkaas waxa uu ahaa sida tan: subax wanaagsan, inta caafimaadka ku soo toostay Allah ha u siyaadiyo, inta xanuunsanna Allah ha caafiyo, qof walbana muraadka uu leeyahay Ilaahay ha sahlo. kullee qoraalkan wuxuu ahaa qoraal uu soo dhigay meeshaasna xogaa waxa laga dareemi karaa in ay xogaa iska jiraan. liicaato dhinac kale wuxuu ahaa qof bulshaawi ah, xitaa mararka qaar Instagram-ka waxa uu soo gali jiray live waxaana daawan jirtay kumanaan kun, meeshaasna xogaa waa laga qaraxaysan jiray. haddaba kuma sii jirtaba TikTok ayaa maalmahan dambe waxa uu bilaabay in habeenkii 2 qof ay game wada ciyaarto, meeshaasna ay ka shaqeystaan lacag aad u fara badan. liicaato hal habeen kaliya ayuu soo galay barta TikTok live-ka, waxa uuna la soo galay fanaanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Lil Baliil. aniga waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in liicaato haddii TikTok uu imaan lahaa inuu noqon lahaa shakhsiga ugu lacagta badan ee meeshaas wax ka hela. maxaa yeelay liicaato ayaa ah shakhsi ay aad inta badan dadka Soomaaliyeed u wada jecel yihiin, dal iyo dibadna ku leh taageero aad u fara badan. insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu dhawaan ku soo noqdo saaxadda social media-ha. adinkana waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad walaalkeen Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer liicaato aad u soo duceysaan. ugu dambeyntiina waxa saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada ay Soomaalida ku kulanto gaar ahaan Facebook qabsaday kadib markii ay isku laabteen Najma Nashaad iyo ninkeedii hore. fanaanadan aadka u daada yar ee Najma Nashaad ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay waxa ay kala maqnaayeen xaajigeedii hore. arintan ayaa waxa siyaabo kala duwan uga hadlay dadka Soomaaliyeed, hadal hayna weyn ka dhalisay baraha bulshada. ma ahan markii ugu horeysay oo sidaan oo kale 2 qof oo caan ah ay kala tagaan misna ay isku soo laabtaan, ma ahase tii ugu dambeysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu mar labaad isku barakeeyo. intaas aan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii aad ka daawanayseen Burhaan Janaal. daawada haddii ay ku tahay markii kuugu horeysay oo muuqaalkeena ku soo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. mahadsanid.